كلام وعنا مركله داود يال أن كبلو نخضب كوجور يه ورك نعاو إما ملكا دقمة بلو برد قبل كهيران يوزارة ده تمرت يبيها إما ملكا هير شبل أيمان تا دقح دقي البيود وحبدا كبدل الدونة نلاشا دتك يدنيا دا كل رقم دقمة بلو برد قبل كهيران حسين عبد الجمعالي وريها أرتين قبل كا يه وركن إنه صدري gudoomiyaha degmada bulobirde ee gobolka Hiiraan Cabdi Aziz Cabdullaahi Cabdi Duuro oo horkacayay maamulkiisa iyo agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Aadan Maxamed Xambe ayaa dhagax dhigay ceelbiyood laga hirgelinayo degmada bulobirde ee gobolka Hiiraan ceelbiyoodka ayaana ahmiyad weyn u yeelan doona cabista dadka iyo xoolaha maadaama ay ku yartahay degmada bulobirde ee hirgelinta ceelasha noocan oo kala ah agaasimaha wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Axmed Maxamed ayaa ka warramay ahmiyadda uu dadka deegaanka u leeyahay maanta waxaanu farxad inaan dhagax dhigno mashruuc biyaha oo ka dhacay magaalada Boolaburte isagoo ka mid ah howlaha biyaha ee aynu ka wadno wasaaradda biyaha ee tamarta Hirshabeelle. Mashruucan wuxuu ka koobnaan doonaa solar, maadaama ay meeshan lahayn shidaal, wadooyinkana ay xiran yihiin. Waxaan kaloo samayn doonaa ceelka ilkacas, isagana la samayn doonaa solar. Waxaana qodi doonaa ceel kaleeto oo cusub oo lagu qodi doono magaalada Boolaburte si baahida biyaha dadkuna ay u helaan biyo jaban. Marka waxaan doonayaa iyaga lafteeda ku baraarujina inay ka faa'iidaystaan ilaaliya nadaafadda biyaha. gudoomiyaha degmada Boolaburte ee gobolka Hiiraan Cabdi Aziz Duuro oo dhankiisa hadlay ayaa sheegay in shacabka degmada Boolaburte ay wax badan ka faa'iidi doonaan ceelbiyoodkan. Ilaahay baa mahad leh. Kasikow, intaan hawshan kasoo shaqaysay ama heer qaran ama heer dowlad goboleed iyo heer degmaba mashruuca socda intaasaa ka shaqaysay, waxaana loogu talagalay doonaa degmada Boolaburte in wax laga qabto baahida biyaha in laga qabto. Mar haddii qaabkan loo qabto shaqadan, waxaa loo baahan yahay dadku inay fahmaano qiimuhu la dhimo biyaha intii la gadi jiray la dhimo, biyuhun ay waafi noqdaan laga habqabeelo haddii Ilaahay yiraahdo. Intaa kadib waxaan aada ugu mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha Shucayb oo isagana xil iska saaray arrintan si aan weyn ugu soo shaqeeyey. Waxaan lala joogay sidoo kale agaasimaha biyaha wasaaradda Mr. Aadan annagoo maamulki ah. Sidoo kale maanta waxaan lagax dhignay marka mashruucaas solar systemka ceelka oo wata baraag aada u wanaagsan iyo meel xoolaha biyaha laga siiyo. Sidoo kale shaqo waxaan leenahay. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN Beledweyne.